السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسنا خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادا مقال كم وحنو كوقي من دون استمر كنا أنا جهل دونا وحبذنا وكسب سن ورد جورد ويتصاب هاي استمر كنا ها حدقة كوجول استقبل مريت بلنديور أو يدو سهو سلو أو قادي يقول بوربهين تو بهين إسا حدقة ها لبعاي كل هلا إن كران طبعا كحدق وانو كوي جد دونا استوى كلا بالمريت نيا وحبذنا كعيش جد دونا دوادا فضلا هديات كعصبتها قناة كسبسكرايب صار سيشر جريس حبذنا دلوا داك استوى كلا ka codsanayna in aad muqaalkan ku sii share gareysid baraha bulshada aad badumaa santeen aan abaalmarinta da Ballon d'Or ama the best markii hore 2009kii ilaa 2016kii la jiray laakiin magaceeda saxda Ballon d'Or ka ay bixiso shirkada la yiraahdo ama wajirada la yiraahdo France football ayaa la tilmaamaya iyadu in la bixin doono maalmada Brito leh habeen dambe hadii uu Rabiraal leh ka noqdo abaalmarinta dabcan waxay tahay mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan isla markaana sanad kasta si weyn loo sugo sanadihii ugu dambeeyay abaalmarintan waxaa la tilmaamaya Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo inay ku tartamayeen 7 sano isku xigta ay wada qaadanayeen waa 10 sano isku xigta ay wada qaadanayeen isla markaana ka hor inta uusan Modric isagu soo dhex gelin laakiin haddana sanadkan waxa la leeyahay labada xidig miyey qaadan doona mise Virgil van Dijk ayaa fasaadin doona oo dhexdooda ku sii jiri doono laakiin maalmada isniinta ayaa si cad loo kala ogaan doonaa France football si rasmi ah abaalmarinta iyagu ugu wareejin doonta ima Lionel Messi ima Cristiano ima Virgil van Dijk hadaba maxay ka dhigan tahay abaalmarintan kubada dahabka marka ugu horeysa abaalmarintan waxay tahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn hadii aan ahay mid koowaad waa abaalmarinta caalamka markaad fiirisid in la bixiyo la bilaabay sanadkii 1916kii waxay ka dhigan tahay marka 63 sano in ay bixinayso France football jiradan samarkana markii hore waxaa la siin jiray laacibka ugu fiican caalamka balse abaalmarintan waxaa la siin jiray laacibka ugu fiican Yurub waa qofku waa inuu u dhashay Yurub inuu yahay laakiin mar dambe ayaa jirtay in la bedelay waana sababta aan loo siin abaalmarintan ahliyadii caanka Diego Armando Maradona oo kale Pele oo kale sababtoo ayagu maysanaysan jinsiyo Yurub ah waana waxa keenay marka in iyagu aysan qaadan abaalmarinta Ballon d'Or marka France football sanadkii 1995kii ay wax ka beddeshay isla markaana laacibka ugu fiican Yurub laga dhigay macnaha laacibinta iyagu haysta Yurub ama jinsiyadooda ama aysanaysan sidoo kale laakiin laacibka ka ciyaara Yurub ayuu ahaa marka laacibka kaliya ee Afrika ayaa markaas ku guuleystay oo ninka kaliya Afrikaanka ka haysta waa George Weah marka waxa uu isagu ahaa mid ka mid ah dabcan kuwii ugu weynaa kubada cagta soo maray sidoo kale laacibkan waxa uu yahay mid isagu in badan laga qadariyo caalamka kubada cagta haatan waa mid ka mid ah madaxweynaha qaarada Afrika waana madaxweynaha Liberia sanadkii 2007 marka la fiiriyo heerar kala duwan ayay soo martay abaalmarintan isla markaana laacib kasta oo iyadu Yurub isagu ka ciyaara ayaa fursad u haysteen ku guuleysan sanadii ugu dambeeyay tabaan waxa jirtay sanada ka hor in iyagu ay midoobeen the best ama FIFA abaalmarinta hadda ay bixiso iyo waliba abaalmarintan maxaa farqiga u dhaxeeya yar dadku is weydiinayaan ama ay kala fahmilayaan abaalmarinta hadda Messi dhawaan la siiyay ee the best tabaan abaalmarintaas iyaduna marxalada kala duwan bay soo martay in ka badan 30 sano ayaa ay jirtaa ayaa la bixinaya sanadkii 2009kii waxay ahayd markii jirada France football iyo waliba FIFA ay ku heshiiyeen isla markaana in laga iyo ama laga dhigo kubadda dahabka ee FIFA sanadkii 2009kii markay ilaa 2016kii waxa la bixinayaa abaalmarintaas iyo labada dhinac ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa heshiis ku ahaa isla markaana sidaasi lagu bixin jiray mushkiladu waxay ka timid waxyaabo badan oo isku fahmi waayeen FIFA abaalmarinteedu the best waxa iyadu codeeya markaad fiirisid laacibka ugu fiican caalamka ayaa la siiya the best ayaa loo yaqaan abaalmarintu waxa soo xusha tababarayaasha xulalka tababarayaashooda sidoo kale wariyaasha caalamka dabcan ayaa wax iyaguna laga ogaadaa sidoo kale jamaahiirta ayaa speculation iyo 200% iyaguna ka codeeya inta markay codeeyaan abaalmarinta FIFA the best ay bixiso sanadkii 2009 kina ay midoobeen waa la isheen kari waaye marka muddo waxaa jirtay marka 2017kii waa la kala tagay oo FIFA na gaarbay u noqotay the best-deeda sidoo kale abaalmarintan kale ee Ballon d'Or kana iyana gooni bay noqotay oo sideedii hore ay ku soo noqotay sanadkii 2017kii markii la kala iyadu waxaa jirtay markii hore 2009kii shuruud keenaysay in labada dhinacba iyagu ay ku heshiyaan markana shuruudaasi la waafajiyo dabcan qaabka iyadu markii horeysa
magaca waxaa lagu wada heshiiyey inuu noqdo magac fiifa ah kubadda dahabka fiifa oo kale markii la wada heshiinayay. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid a qaabka iyadu in wax badan aan laga bedelin markaad fiirisid marka laga hadlayo qaabka loo codeeyo, laakiin haddana inta badan magaca fiifa la haysan doono maadaama fiifa uu yahay magac weyn islamarkaana dowlado kale uu yahay fiifa kubadda cagta ay hoos imaanayso. Sida daraaddeed si jamaahiirtu iyagu dabcan iclaamkana ihtimaam dheeraada usiiyo jamaahiirtuna xiise gaara u yeeshaan, sidaas daraaddeed in magacaasi uu sii haysto 2016 wax badan oo lagu heshiin waaye ayaa keentay marka in lagu kala tago abaalmarinta marka the best fiifa gaara noqoto. Sidoo kale France footballna abaalmarinta Ballon d'Or-ka sida ay u bixin jirtay iyadoo ay kusoo noqotay islamarkaana lagu kala saaro. Marka doodu sanado bay socotay kadibna waxaa la tilmaamayaa in lagu kala tagay oo fiifana teeda u gaar u tahay, hadda the Ballon d'Or-kana gaar ay u tahay. Mirror oo waddanka Britain laga leeyahay ayaa la tilmaamayaa iyadoo inay soo saartay islamarkaana waxa ay heshay dabcan liiska xidigihii 10 xidig ee ugu horreeya abaalmarintan. Dabcan xidiga dhowr ayaa ku tartamaya. Waxaa leeyahay Lionel Messi ayaa kaalinta koowaad ka galayo 446 dhibcood ayuu ka helay islamarkaana ilaa hadda rasmi looma shaacin, laakiin waa warqad lasoo dusiyey islamarkaana ay ku qoran yihiin liiska xidigihii iyadu ka qayb gala abaalmarinta islamarkaana 10 xidiga ugu horreeya. Virgil van Dijk 382 ayaa isaguna helay dhibcood. Sidoo kale Maxamed Salaax ayaa kaalinta saddexaad ku jiro 479. Sidoo kale kaalinta afraad 433 waxaa ku jira ninka Cristiano Ronaldo, Sadio Mane 97, Alisson 82, Kylian Mbappe 55, Frank de Jong 30, sidoo kale Matias De Ligt 39, Eden Hazardna 20. Marka Maxamed Salaax marka hadii uu isagu kaalinta saddexaad uu helo waxay tahay mid aad ugu fiican marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed fursad bay u tahay abaalmarinta. Marka markii lixaad waxaa leeyahay sidaasi waxaa ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Lionel Messi, laakiin fadlan ogsoonow ma aha midii sida rasmi ah loo shaaciyay. Xogtan waa xog maanta dabcan warbaahinta idin lay hadalayso isla markaan lasoo dusiyay caadiyan marka berriyo kale ay tahay waxbaa lasoo dusiyaa isla markaana oo ay rumowaa marka haddii ay rumowi doontabeedna ma arki doonaa, laakiin haatan waa la shaaciyay oo waxaa leeyahay Messi abaalmarinta Ballon d'Or isaga ayaa ku guuleystay 446 dhibcood ayuu isagu ku qaaday. Abdumaasantii طبعا مركا يدو سر رسمي لو قلوا أقنوا ينسوا قد بندونا. السلام من الله عليكم. Bisharo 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 dadweyno idinkuna bil khayr ino dhaha waxaan la idin kugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Makkah carwatii ugu quruxda badnayd ugu weyn ee dalka Saudiiga waxay idin haysa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii waxgaradka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagina halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeya lagu tilmaamay kii boodari uu ku soo jiitay hodan carabtiisana gaartay 5 qaaradood ee adduunka. Dukaankan waa dukaan dadka u dhaxaya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqeynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabihiis, waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhaweynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa. Soo dhawaada leh dukaanka. Haye. Dukaanka ku soo dhawaada waa kilo 7. Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa. Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog 5 qaaradood gudbi dalabkaaga oo kaliya. Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa ee cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin dalabka baad siinaysaan online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa soo dhowaada. Magaciiga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macaawisihii dharkii shaalalka ahaa barfoonyaashii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada dukaankan insha allah waxaan igu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
بك تعطيك.